halkan waxaa rabaa inaan kusoo bandhigo xog ku saabsan buuggan la yiraahdo cilmiga ciqaabta. buuggan soo baxay 2017 waxaa lagu daawacay Qaahira, isla Qaahira lagu soo bandhigay waa daawacadisa koowaad. buuggan wuxuu ka tirsan yahay manduumo la yiraahdo manduumo jinaa'iya. waa buug cilmiya oo akaademiya oo jaamacadaha lagu dhigto. sidoo kale buuggan xogtiisa guud iyo ciwaankiisa waxaa laga yaabaa dadka inay u yaqaaniin xeerka ciqaabta oo aada maqlaan xeerka ciqaabta, khaasatan marka aan majaalkan aan takhasus u lahayn. marka waxaa inaan suurad ka bixiyo xeerka ciqaabta iyo cilmiga ciqaabta, farqa u dhexeeya iyo cilaaqada ka dhexeysa. si guud waxaa mawduuca marka la daraaseynayo waxaa laga bilaabaa si guud jinaaga dhanba fal dhacay oo laga bilaabaa. falkaas dhacay waa wax la isweydiiyaa faldambiyeed baa mise maaha. su-aasha laga jawaaba oo mawduuca ka jawaabayay marka waa xeerka ciqaabta, isagoo wuxuu daraaseeyaa maxaa faldambiyed ah, maxaase faldambiyed ahayn, weliba soo faldambiyeedka la qoraa iyo faldambiyeed kasta ciqaabta uu markaa yeelanayo. taasi waa xeerka ciqaabta. inta markaan imaadno qariya waa su-aal kala imanaysa oo oranaysa way qofku dambi u geysanaya, ama maxay tahay sababta qofka ku riixaysa inuu faldambiyeed la imaado dadka qaybtooda, iyadoo dadka qaybna aanay wax faldambiyeed la imanayn. sababta in la helo baa iyadana ka noqotay in kutub badan laga qoro mawduucaas ama jawaabta su-aasha. aragti badan baa lasoo bandhigay, doodo badan baa lasoo bandhigay ku saabsan sababta keeni karta faldambiyeedka. marka mawduucaas kutubta baara ama cilmiga baara la yihahdaa criminology. intaa kadib waxaa jira maado kale oo la yihahdo criminal procedure ama habka ciqaabta, oo iyadana waxbay ka hadlaysaa ama ku saabsan tahay qof dembigii dhacay markii la yihahdo waa dembi oo isla garto. dembiga inta la baarayo, qofkii dembiga geystay inta la baarayo, isagana inta adilada soo ururinayo, inta maxkamad la saarayo, ilaa inta xukunka ugu dambeeya ka dhacayana cilmigaas ayaa baara la yihahdo habka ciqaabta. marka xukun nihaaya markuu dhaco oo aan racfaan qaadan karin, qofkii wax lagu fuliyay ciqaabtii markaa lagu xukumay haddii qofka lagu soo adeeyay faldambiyeedkii uu galay. marka qofkii ciqaabtii lagu fuliyo, ciqaabtu ha ahaato toogasho ama ha ahaato xabsi ama ha ahaato ganaax lacageed, qaabka lagu fulinayo waxaasoo dhan maadada ka waranta waa maadada aan buugga kusoo bandhigay la yiraahdo cilmiga ciqaabta. kitaabkan si guud markaan soo koobo 200 page weeye, wuxuu kooban yahay 3 cutub. cutubka koowaad wuxuu ka warramayaa qeexitaanka ciqaabta, sidoo kale taariikhda ay ciqaabtu soo martay iyo ujeedooyinka laga leeyahay ciqaabta in qofka la ciqaabo. sidoo kale mushkiladda ka taagan ciqaabta qaybteeda sida toogashada kale. toogashadu waxaa lagu kala duwanaaday inay sii jirto oo kala toogto marka laga yimaado dambiyada qaybtood, iyo in laga saaro oo aan loo baahnayn, loo arko inay tahay ciqaab adag oo aan maanta munaasib ahayn. kitaabka kusoo bandhigayaa dowladaha mowqifka ka istaageen doodaas oranaysa hala joojiyo ciqaabta toogashada. doodaas oo soo bandhigaya dowladuhu wuxuu kala qaybsamay 3 qaybood: dowlado iyagu joojiyey, iyo dowlado iyagu fuliya, iyo dowlado xeerka aan ka saarin. labada dowladoo hore kuwana xeerka way ka saareen, waa kuwa diidan; kuwana xeerkay ku taallaa wana fuliyaan, waa kuwa ogol; kuwana xeerkay ku taallaa laakiin lama fuliyo. 3daas aragti bay kala qaateen dowladaha adduunku. intaa kadibna doodaha ay soo bandhigeen qolyaha diidan in la fuliyo ciqaabta iyo wixii lagu jawaabayana waa soo bandhigayaa iyadana kitaabka kusoo bandhigay. kitaabka cutubka labaad kitaabka waxaan kusoo bandhigay laamaha ciqaabta ama xabsiyada, noocyada xabsiyadu yihiin iyo taariikhda soo mareen, hab dhaqanka gudaha xabsiga, qofka marka la xiro qaabka loo dhaqmayo. sababta waxaa weeye qofku markuu dembi geysto khalad baa ka dhacay,
khaladkii marka la ciqaabayo waxa weeyaan in qofkii uu birtu bulsho kusoo laabto isagoo hagaagsan oo wax dambiya inuu kala mar dambe aan laga filanayn inta meesha lagu hayana aada dhaqankiisa loo hagaajiyo wax la baro la kala saaro warta ugu muhiimsan in dambiilayaasha la kala saaro wixii isku da-a wixii isku dambiya in waxbarasho la siiyo oo gudaha xabsiga ku bartaan waxaa kaloo soo bandhigayaa shaqada xabsiga laga qabanayo in shaqayn karaan shaqada iyo lacagta la siinayo noocay noqonayso iyadaa la soo bandhigay waxaa kaloo kusoo bandhigay daryeelka caafimaad iyo daryeelka bulsho ee qofku cutubka labaad baan kusoo bandhigayaa doodahaas iyo muwaadidaas oo dhan cutubka saddexaad waxaan kusoo bandhigayaa tallaabooyinka ka hortaga ama waxay yidhahdaan tadaabiir al-ixtiraaziya tadaabiirtu waa iyaduna waa nooc ciqaabta ka mid ah laakiin waxaa lagu fuliyaa tadaabiirta qof aan ciqaabta qaadi karin mas-uuliyad jinaaye qof aan qaadi karin baa lagu fuliyaa qofka waala oo kale ilmaha yar aan darajadiisu ciqaabta gaarsiisnayn oo kale hadafka ugu weynana waxa weeye in bulshada laga xisaabo khatartooda oo meelo gaar lagu hayo waxaan ugu haynayaa qof kasta markaa meesha munaasiba talooyinka hortaga aad waxaan usoo timaaday oo aan soo guuriyey talooyinka hortaga xeerka qaranka Soomaaliyeed waxaan kaloo kitaabka ugu dambeysaan kaga warramayaa sideenta qofka in la sii daayo shuruudaha lagu sii daynayo qofka xukunka loo dhamaystay iyo dad aan xukunka dhamaystan oo la sii dayn karo cafiska kale ay ka mid tahay kitaabkan marka waxaan isleeyahay waa kitaab luqad Soomaali ku qoran waxaan isku dayay inaan aada u sahlo oo si qof walba u akhrisan karo maadaama kitaabku uu yahay kitaab cilmiya takhasusa waxaan rajaynayaa marka kitaabkaas inaan kulli dadka inuu anfaco hadafka ugu weyn ee aan u qoro kitaabkana waxay ahayd in bulshada wax lagu soo kordhiyo oo bulshada xal looga tago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.